السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أصحاب تيدا قيمها يقدر انتم مدنو ميل كستوى دافع الدوني دا إيه دا علي دبات كلتشوكتان سبح وناكسن قرب وناكسن يهبي وناكسن أختي كستوى دين تهايبا وناكسن كسر دوادا هور بحندي ودن بيي أما أبري دادي مركستي ينقور كستي يحلي كستبا آنو ببرتين وحان دي ودا مدحوينها دورد فدرال كصوماليا حسن الشيخ محمود أيا مركلة كل واقعي إن لسيدين دونو محابيست أي قعانتكو هايان مامولك خاتمو أو أغوهر ريو فيصل عبد بوتان بل حادل كمدحوينها إيا موقال كباه وان إذن لو داك دونا لن أحكرنا وحان إذن ودا تليها قود إعيدما دا بوليس كدورد قبليتك خاتمو أيا إساقنا وحا أو بلاوي شاقدي سي أغوهر ريسي واتلي سيادة بل موقال كيسا iya halka uu boqday iyo goobaha uu tagay oo dhana waan idin ka dibgeyn doona halka dhinaca kalena aan idin wado beesha subeer awl ayaa iyaduna ku dhawaaqday inay hub iyo ciidanba u geyn doonto ciidamada qaranka ee ka dagaalamaya buqdarkayn bal iyaga iyo hadalkoodii calaalkooda isla socdana waxaan rabaa muuqaalkaana inaan idin la wadaago hadaba intaan anagu gudagelin sidii caadadeenu ahayd fadlan hadaan ugu cusubtahay subscribe na soo dhee lana sii wadaag saaxiibo farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kala hore haddii aad nolo joogtayna waan idinka mahadcelinayaa like to markasta waxaan oo taa dhiirigelin meelo fogfog iyo asxaab farabadan way gaarsiinaysaa wixii talay tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula sii wadaagi kartaan kusoo dhawaada hadaba haddii aan ku horeeyo madaxweynaha qaranka dowladda soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa mar kale ka dhawaajiyey in maxaabiista ku xidhan gudaha magaalada lascaanood la sii deyn doono bal marka koowaad hadalkiisa iyo muuqaalkaba aan wada daawan waxaan waqti iyo dadaal badan ku bixinay in la damiyo colaadaha ka dhaca meelaha qaar sida tii lascaano ka dhacday waxaan ku howlannahay weli in la gaaro xabad joojin waarta oo ka hirgasha deegaanadaas iyo in la isu celiyo maxaabiista dib u dhisna loo sameeyo deegaanada wixii burburay waxa aynu si dhow ula soconnaa xaaladda walaalaheen somalilan oo ku jira marxalad kala guur ah oo ay u diyaar garoobayaan doorashooyinkii annaga oo walwal badan ka qabna dib u dhaca ku yimiday doorashooyinka haddana mar walba waan ku bogaadinaa waana ku dhiirigelinaa in doorashooyinka la dedejiyo waqtigii lagu ballamayna lagu qabto waxaanan ka digaynaa dhibaatooyinka ka dhalan kara khilaaf kasta oo aan xalkiisa loo marin tubta sharciga ah runtii xasan sheekh maxamuud oo hadalkiisa sii wata isaga oo weliba ka sheekeynaya waxyaabihii ay qabatay dowladdiisu ayaa waxa uu sheegay in ay baajiyeen dagaaladii ka socday magaalada lascaanood hase ahaatee waxa uu sheegay inay ku howlan yihiin haddeerto ama ay ka wada hadleenba sidii maxaabiista loo kala wareejisan lahaa waa maxaabiista ay gacanta ku hayaan maamulka khaatumo kuwaas oo weliba madaxa la sii gelaya 400 iyo abaf halka maamulka maleeshiyaadka hal magac baxay somalilan oo iyaguna tiro yar oo maxaabiis ahaya ayaa waxa uu sheegay xasan sheekh in la kala bedelan doono 400 oo maxbuus lagu bedelan doono maxaabiis aan gebigoodaba gaadhin 50 maxbuus marar fara badan oo hore waan idiin sheegay hadallo hore oo uu sheegay xasan sheekh maxamuud inay howlo fara badani ay jireen oo weliba lagu howlanaa sidii maxaabiistaas loo kala wareejin lahaa mar kale ayuu xasan sheekh maxamuud meel fagaaro ah waxa uu ka sheegay inay ku howlan yihiin sidii maxaabiistaas loo kala wareejin lahaa haddaynu koo gudubna halkaas aynu u soo laabanno taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad goboleedka khaatumo waa taliye siyaade ayaa waxa uu bilaabay shaqadiisii ugu horreysay kadib markii la magacaabay maalin dhaweyto bal muuqaalkiisa iyo saldhigyada uu booqday iyo dhammaan howlihii uu soo qabtay maanta aynu wada daawan jeneraale waxaa halkan diyaar kugu ah ciidanka saldhigyada degmada lascaanood iyo ciidanka benefitka booliiska iyo ciidanka taraafikada gobolka oo salaantaa diyaar u ah iyo soo dhaweynta jeneraale ku soo dhawow
يادة سلي مقعاوي وامركي كواد وحان شعراي إن آد ماركتاي آن إدوكو عمليا يورتا مدد آد شغيني سينا وقتك عادك ولين اللوغو جرو وقتك عادكا دروفي جرو فرابدان أوغود مقالدونا رنتي مقالا يدكو عصب ما ومقالا آد مدد كشغيني سين وآد كلا تقادان شغادة بوليس كنا رق بدنو كلي واحد بدن كل شغية رق كل عزب والذي وحنش على عينا لذلك إني أد حوج سان هلك عكسي ودان بوليس كوا حلقوا بعين وسوق دامنية رنتي مقالو مقالو وين ما سيد مقالو إن خلي عاصمة ده وكل ما ومقالا عن وينين وكوبن رنتي تليسيا دمانتين وادو التقانين وحو أها كورنيل كاترسان قيب تبوريس كاه إيه دولة فدرال كصوماليا حاسي أها تيش قدي سي وحا أو كوايي تغيطان كي أو تغيي قداها مغاردة لاسعانود مارين كي أو قدرنيل أو سعودي حاسو قبعان حاسي أها تيش قدي سا أيو كواي كدي مركي لغاق هذي حيلكا سبب أه سيديكو تكتاي مغاردة لاسعانود حاسي أها تي أو قدنبين maamulka khaatumo oo ugu horeeyay madaxweyne firdhiye ayaa u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada booliska dowlad goboleedka Puntland runtii taliyasiyad intii uu ku sugnaa laascaanood hawlo farabadan ayuu qabtay tababaro farabadan ayuu siiyay booliska xadirta ka shaqeeya gudaha magaalada laascaanood halka dhinaca kalena ciidanka xasilinta uu lambar kow ka ahaa tababarkii ay qaateen ugu dambeyn waxa uu booqday dhammaan saldhigyada ku yaala gudaha magaalada Lascaanood iyo dhammaan maxabiista ku wada xiran jeelasha gudaha magaalada Lascaanood hadeen ku gudbina halkaas ayan u soo laabano beesha Subeer awal ayaa iyaguna shir ay yeesheen ku aama ka soo saaray dhammaantood waxay isku raaceen colaad bal muqaalkooda iyo waxay ku hadlayaan ayan wada daawan hadawto abtiyaal iyo ehelbeen lahay abtiyo seediban isunahay idinkay ku dambeyn doonta ilaa qab qabtay inuu leelay qab qabtay war qab qabtay inuu leelay isagana waa qaran iyo qabiil baa u yeelay labadaba DN dulbaanta uu yeeshay daarood iyo harti iyo magangaas ayay in geeri iyo jaarso iyo uu wax yeeshay habar jiclaan tolbeeleeday maanta waxaanu ballan ugu qaadnay ballan inaa horta mirka hadin mirba inaanu ka talo way isku geenahaysaa wax baalkana ka botorinine waxaan leeyahay maalmaha waxaan maqlay dhawaaqyo fara badan oo isbahay si daarooda oo meel walba ka hadlaya iyo faqash dub isu soo urursatay iyo yamyamyo qadaad weyn tuu Faisal Cali Waraabe sheegi jiray didii kuma xasilo geel haduu ardul joogsado maroodigu nin daameeyay nafti mirir daqiiqay afka dalmashiyo waa nabcahay dibin dibyaalaha ninka aniga ay soo dirteen tiirka ka cadeeyay aan dugay waa tan waxba 30 sano jiray saasa u dambeysay inay beelo u kala jabaan oo tusbax furmay ay noqdaan oo maalin babeele intay shirto ay tiraahdo anaguna dagaalka waa ku jirnaa ugu dambeyn beesha Sweerawal waxa ay go'aansadeen inay garab iyo gaashaanba ay u noqdaan oo ay waliba ay ka barbar dagaalamaan waxa ay ugu yeereen ciidamada qaranka iyo waliba milishiya beeleedka ku sugan Buurkayn iyo waliba Qorilugud hase ahaatee iyaga kaliya maaha beelo kale oo iyaguna fara badan ayaa iyaguna sidaasoo kale isu soo muujiyey ciidanka qaranka waa ku daayay waxaa bedeshay bilhebel ayaa keenta intaas oo maleeshiyada bilhebel kale ayaa intaas oo maleeshiyada keentay runtii tani waa ifafaalaha burburka keena maamulka sidiisaba tanina waxay ku cadeynaysaa in qarankii 30 sano jiray uu ku daayay haddana la soo gaadhay ilaa iyo dhamaadka waxaan ka codsanayaa subscribe soo dhe lana sii wadaag saaxiibo farbadan oo wanaagsan sida idinku kala tanintu ka kulmi doono waxaan kaga tagayaa fi amaanillah.